إن مدن محمد ديري غور ما حبسي قال لك السود داي بسم الله الرحمن الرحيم وحالي السود داي ما انت سقال كسبح نمو سيدين لقو السود داي ويا كاسود داي حبسي والله ساكي مركز سقال كي داي وحالي ري نينكا تليا كاسكا صومالي يجوغو إثيوبيا وحونا إيشاقي إن وحيسا عدان كدام بايا عن حر أهور مارك تايا ميش عن دورا عن تيجي كارو وحانا كوكيه ناوي ملحتويا دبا يدابا كنت من ميش أترابتا عياد كهادي كارسا حبسيقا مركا لغا سود داينا ما حبسي مغالا دبا يدابا قده هيدا كويا لبوها مية ماهين لبايا لبعتن مع الموضان حرناي لبايا لبعتن كاس عنيقا إيا نين كورنايرا oo ciidanka booliska gobolka Baraandir kamida 22 ka asba maaragtay ciidanka xariihiisa ayaa nala ku haye 5 maalmood jidka ayaan ku soo jirnaa u dhaxeeya xamar iyo baydhabo inta kalena xarada ciidanka ee u dhow garoonka dayuuradaha baydhabo ayaan ku xirnay in marka miya lagu la soo daayay dadkii kale kula xidnaa waana la soo daayay labadeena marka sidee buu yahay caafimaadkaaga iyo xaaladaadu sidee tahay adiga iyo ragga kale kula xidnaaba boqolkiiba qoraanahay wax dhibaato oo ama caafimaad ama xaalad kale la xiriira oo nahay ma jiraan aadaan u fiicanna waa uun xirnayne wax kaloo dhibaho maaragtay aanu la kulanno ma jiraan xiriga aad xirnaydeen maxaa halkaasi laydinku hayay oo xabsi laydin geyn waayey baa la yiri سيداس اللي يدي الله دغمين تد حبسي قاعد كوشرتين والله وحا حبسي نلو جاي واي ما داما انو نحرني لسراكين شعيدا مدى إثيوبيا ادى ايكو صوماليا حبسي كومال سيدا نلو الله دغمنا في عنا يدمان دلن يرا او عيدنا ايا نلجو جاي او كوح ميل دجن او نلا بحيتقلا او مدحي هاي ايا نلجو جاي ميل يرو وابهو شرع نلو ساري ayaan la geeyay dadka magaaladuna waxay noo keeneen laba joodari iyo laba barkimood marka dadkana nalooma ogoleyn taleefanada nalooma ogoleyn wax uun dhegan la'aantaas ka badan maahane wax dhibaato oo kaloo nahaayo ma jiraan marka wax jir dilaayo waxba laydinma sheeganin wax nala su'aalaba ma jiraan ilaa nala soo qabtay ilaa saaka waa laydin dayha nala yiri wax nala su'aalaaba yaraatee ma jiraan maxamed deere yaad u xirnaydeen baa la idin yiri oo sababta aad u xirnaydeen yaa mas-uul ka ahaa wallaahi taas way iska cadeed siday ayagu sheegeen annaga way iska tuhmaynaa in dad dowladda soomaalida ka mida sida nuur cadde iyo axmed cabdisalaan ay maaragtay nasoo farmuqeen laakiin saraakiisha ciidanku siday sheegeen inay ayaga aan u xirnayn ayay noo sheegeen laakiin taa hore nimanka magacooda sheegtay dowladda midaad iska saamaxdeen bay ahayd oo xal loo helay soo maa iska qabsigii dhinaca siyaasadda ee awoodda wallaahi hadda adigu haddaad isleedahay waxaad iska saamaxninaan iska saamaxayn oo xaalkiisu uu si kale yahay annaga xaggeena in dhibaatadii dhammaataan moodayne laakiin warar aan helnay ayaa jiray oo inay welina daba socdaan ah hase ahaatee warka runtiisu wuxuu ahay raggan saraakiisha waxayna yidhiheen annaga ayaa noo xirneydeen farmeeshidaana haysanay inaad rabtiin inaad ciidanka inala dagaalantiin adiga sidaasay sheegeen oy sabab ka dhigay marka taasi ma jirtay baad is leedahay oo ma kugu jirtay qulqulata noocaas oo cadhihi hadda taasu ma jirin maxaa yeelay ethiopia wax xumaanoo naga dhexeeyaba ma jirin haddii xataa ay jirtan dadka ficil markau fuliya ayaa dimbi ima ahahe in hadda daahiruulquruub ahoo quruubta dadka waxaa la fulaayo sheegi kara ma jiro nimankuna dee hadday dowlo yihiin inay ficil nagu qabtaan ayay sidaasaad yeeli rabteen oo hadda war dowladeed maahan laakiin wax kasta ha dhacaane waa soo kala tagna hadda sidee laydiin qabtay maxamed dheere markii horeysay sidee buu xarigaagu u dhacay bal taa sharaxaad ka sii annaga iyo dadkaba wallaahi horta information aan helnay habeenkii bishii December 30 ahayd anigu qaas ahaan helay in maaragtay operation igu soo socdo
operation kaasna ay kamid tahay in maaragtay arajis oo jiro si marka arrimahaas u marxaati u yeeshaan gurigayga waa ka tago nin gudoomiye xigaan ii ahaa jiray oo la yiraahdo Axmed Taliil Warsame oo number 4 degan gurigiisana ciidamada Amisom degay yihiin ayaan u tagay si waxyaalkaas la sheegayo hadday jiraan arrintu ay maaragta u ahaato mid waadax oo muuqata ama ayna u dhicin maalinkii markaan meeshi joogay oo 31 galabtii ayay yimideen bannaanka markii laygaga sheegay inay yimideen marka guriga dabaq ahaan saarnay hoos ayaan soo tagay iridka ayaa askari iga hor yimid nin sargaal ahoo Amisom mana meesha u taagnay iyo waardiye daarmiya ahaa way isracnay meel daaradda bannaanka ayaa kursi lay dhigay markay ciidankood ay difaaca geliyeen kala soo baxeen ayaa baabuur cabdibilaa laygu soo qaaday dabadeed albaabka markaan sii galayna taliskooda nin sargaar uu jooji yidhi xasan dhicisowa loo geeyo uri nin korreylkaan oo xidhan aniga ma ogeyn meel jajab oo guriya ayaan korreylka oo fadhu ugu tagay 10 daqiiqo kadibna waa nala ka daba yimid qol laba sariir oo taalaa nala geeye sariirayni aan ku seexanay cuntaa nala siiya wax dhibaataa ma jirin maalintii dambe bishu kow aheed nawaaba nala soo qaada marka ciidankaa ku qabtay waxay ahaayeen ciidanka Itoobiyaanka ciidanka Itoobiyaanka yahay khaarijiska aad sheegtay ma waxaad uga baqday Soomaali mise waxaad uga baqday ciidanka Itoobiyaanka inuu kaaga imanayay adigan farmeeshinada dadku runa waa sheegi karaan beenna waa sheegi karaana in xaggan aan sheegaayo ku heshiiyeen oo ninkaasan dhooga tigina dhaafiya la yidhi sidaas ayaa naloo sheegay warkuna been waa iska naqa kariyaa runna waa naqa kariyaa arrintuna meesha waa ka muuqata maxaa yeelay 3 taangi ciidan wataa yimid guri nin shaksiya leeyahana in 3 taangi la keena ahu maaragtay waxay leedahay tuhunteeda laakiin wararka la sheegayay waxay ahaayeen inaad abaabul ciidan waday adigu oo markaasi cadho weyn ay kaa muuqatay ood isu diyaarinaysay inaad dib u bilowdo hanaankii hogaamiye kooxeednimada oo markaasi taas ahay sababta lagu xidhay lagaga shakiyey walaa horta sidaad ogtaa Soomaaliya hubaa la wada haystaa ninka hub haayana ciidanna waa haystaa qorshe dowladeed oo hadda dadka hubka looga qaada la yidhina ma jiro aniga sidaad ogtaa sindikaan ahay 5 baabuur oo securityga ila shaqeyhayse horay ayay ii weydiiyeen Itoobiyaanka waa ku wareejiye kadibna ayagaa ii soo celiye gobolka markii layga qaadana baabuur ka mida shilow gala 4 kalena ninkii i bedelay ayaan ku wareejiye 2 ninoo guriisa hoo degmada aan joogo saldhigeeda aan ka codsaday ay waardiyeyhayse guriga ayayna ugu tageen oo ay maaragta qoryiiran ka soo qaateen marka aniga sabab aan wax u abaabulo iyo sabab aan haddeer kadib hogaamiyo kooxeed u noqdo ma jirto wax dareena oo anigu aan islaaha waa la arki karaana ma jirto hadday jiraana in lay yeero wax lay weydiiyaa ka wanaagsaneed intaan giyaal gurigayga lagu soo weeraro marka hadda maxaad damacsan tahay maxamed deere haddii xabsigii aad ka soo baxday insha allah waxaan ku naqan doonaa magaalada Muqdisho deegaankayga ayaan tigi doonaa dadkayga ayaana kamid noqon